waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo villa soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambalyayn arrintaanu aada u weyn, iyadoo villa soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray madaxweyne farmaajo doorasho qof yocdo ma rabo. Halkan oo ah xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Qardho ayuu madaxweynuhu warbaahinta kula hadlay. Waxa uu warbaahinta kala hadlay qaabka iyo nidaamka u dhacday doorashadu iyo qorshayaasha xiga. Madaxweynaha Puntland waxa uu hambalyeeyey mudanayaasha cusub ee kusoo baxay doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta natiijadeeda lagu dhawaaqay. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada reer Puntland nidaamka ilbaxnimada ah ee laga dhaxlay doorashadan ee sababtay in gabar iyo saygeedii ay wada noqdaan golo degaan, gabar iyo saygeedana ay laba urur u kala codeeyaan, wiil iyo aabbihiisna ay laba urur u kala codeeyaan, laba walaalaana ay laba urur u kala codeeyaan. Taasi waxay keentay qanaacada uu qof walba qabo iyo qiimeynta iyo garashadiisa inta ay tahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Dhammaan ururada waxa qabsoomay waa 3 degmo oo keliya, waxa haray waa 74 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada 3 ah ee state ku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan oranayaa fursadiinu weli way jirtaa. Golayaasha 3 ee soo baxay ee runtii waxay ka soo kala baxeen ururo kala duwan, laakiin haddana waxay matalayaan qayb walba hal gole: golaha deegaanka Qardho, golaha deegaanka ee Eyl, golaha deegaanka ee Ufayn. Golayaashaas waa hal gole ee golayaal kala duwan ma noqon doonaan. Waxay kala matalayaan ururo kala duwan, laakiin waxaa la rabaa ajendayaasha kala duwan ee ururadooda markay ka dhex shaqaynayaan inaysan u muuqan golayaal badan oo kala qaybsan oo ururada matalaya. Markay golaha u shaqaynayaan, waxaa la rabaa inay hal golo noqdaan oo ka shaqeeya horumarka deegaanada loo doorto. Maxaa yeelay inta badan golayaasha deegaanku ma leh ajendayaal lagu kala aragti duwanaado. Maxaa yeelay golayaasha deegaanku waa dowladaha hoose ee inta badan ka shaqeeya horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo adeega aasaasiga ah ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas laga doorto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland ee dibadaha jira oo si aada ula socday codaynta halka dhacaysay, runtii bogaadin iyo hambalyo badanna soo gaarsiiyey bulshada Puntland. Dadka Soomaaliyeed ay gelisay diilo oo in badan ay ka mahadnaqday kana hambalyeeyeen kuna cabireen shucuurkooda baraha bulshada in badan oo ka mid ah. Intaasba waxay ka dhigan tahay hawsha maanta qabsoonta inay ahayd 25-kii Oktoobar qabsoonta inay ahayd maalin weyn oo taariikhda ku suntanaan doonta. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ka xukuumad ahaan uu sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin aynu uga go'an tahay horumarinta iyo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Yoolashii xilligii aan sharax ahaa aan u soo jeediyay bulshada reer Puntland, markii aan xukuumadda ku guuleystana xukuumadda Puntland oo aan u soo bandhigay ee ila qaadatay oo ku salaysay qorshayaasha dowladda ee hadda aan ku shaqeyno, yoolka ugu horeeya 8-daas yool wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed aan keeni doono. Madaxweyne Dani ayaa shacabka uga mahadceliyay sida ay uga qayb qaateen doorashooyinka qabsoomay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa u mahadceliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu hambalyeeyey Puntland doorashadeedii. Maxamed Xuseen dheere wararka dalsan Qardho. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ka hambalyeeyey doorashadii shalay 3 degmo ka dhacday. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo villa Soomaaliya
aan wax qoraal ka soo saarin kana hambalyeyn arintan oo aad u weyn iyadoo filosofay laga bartay in wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalye ka soo saarto waxa halka ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray madaxweyne farmaajo doorasho qof iyo codo ma rabo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta